kulanti wanaagsan daa wadayaal waa marka leeyahay barnaamijkeena falanqaynta wararka waalaha arimaha diblomaasiyadda caalamka oo dhan qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan maanta waxaa ka mid ah xisadda dalalka Faransiiska iyo Turkiga oo soo laba kacleysay iyo arimo kale oo dib loo sameeyay Ingiriiska oo go'aamiyay inuu si rasmi ah saldhig badeed uga sameysto biyaha Aasiya iyo waliba halista ka iman karta Shiinaha ciidamada Tigreega oo gudaha u galay gobolka Canfarta iyo waliba hawlgallada ay sii wadaan oo xoogaysanaya madaxweyne salaadii ciidda tukanayay oo ka badbaaday in mindi lagu kharajiyo ninka adduunka ugu dhaqaalaha roon oo hawada sare tagay kana soo noqday qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena falanqaynta wararka caalamka oo maanta taariikhdu ku beegan tahay 12ka bisha July sanadka 2020 balse marka hore aan ku soo dhaweeyo xaashi mahadsan yasiin aan ku bilaabo istamarka anagoo raisii ah wararka ka imaanaya dalka Afghanistan ayaa waxay sheegayaan in ay kalkasi ka dhaceen gantaalo iyo waliba weeraro adag oo lagu qaaday xarunta madaxtooyada ee dalka iyadoo salaadii ciidda lagu jiray maalintii shalay sida wararku sheegayaan weerarka ayaa waxa uu ka dhashay kadib markii la sheegay in madaxweynaha dalka Ashraf Ghani uu hoggaaminayay markaasi salaadii ciidda al-Adha sida wakaaladda wararka Tolo News Agency ay sheegayso wararku waxa sheegayaan in halkaasi san khasaare la muuqdo san ka dhana laakiin se ka dhalatay argagax aad weyn iyadoo xilliga salaada lagu jiray madaxtooyada ku soo dhaceen gantaalo dhanka kale madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa wuxuu Mareykanka ugu baaqay inay taageero macna sameeyaan la soo banbaxaan hadii ay doonayaan in dawladda dalka Turkigu ay qayb ka noqoto waxa uu ugu yeeray inay ilaaliyaan amaanka garoonka diyaaradaha Hamid Karzai International Airport ee magaalada Kabul ee xarunta dalkaasi Erdogan oo hawshii jiray ku hayay deegaanka Qabrus oo bariyaha ugu dambeeyay dhan oo ku sugnaa ayaa sheegay in dawladda dalka Mareykanka looga baahan yahay inay la timaado ficilo wax ku ool oo wax ka taraya arrimaha dhinaca siyaasadda farsamada iyo sidoo kale wuxuu ugu yeeray dhaqaalaha joogitaanka ciidamada dalkiisu sidii ay doonayaan inay halkaas ku sii nagaadaan waxa uu dhanka kale ugu baaqay kooxda Taliban inay joojiyaan weerarada iyo qabsiga dhulka ay qabsanayaan ee dadka walaaladooda u leeyihiin waxa uu sheegay inay waajib tahay in dadka reer Afghanistan ay wada hadlaan isla markaana wuxuu Taliban u xasuusiyay inaysan muhiim ahayn inay daadinta dhiigga ay isku dayaan inay ku gaadhaan guul si kastaba noqotee hadalka madaxweynaha dalka Turkiga ayaa imaanaya isagoo dhanka kalena wajahaya xaaladda waxa loo yaqaan xalka labada dal ee u riixayo taasoo ka dhigan in qofsta dhinaca Greek iyo tan dhinaca waqooyiga ee dalkiisa raacsan ay laba dal noqdaan waxa uu ka digay inaysan dawladda dalka Turkigu aysan sugi doonin 10 sanadood oo kale oo ku timaamay inay tahay waqti dhumis ma hayno 10 sanadood oo kale waqti dhumis ayuu yiri Erdogan wuxuu sheegay inaysan haba yaraatay isin sii yeerinay in la sii ducduuco wada hadalo dhinac kararan wuxuu yiri marka ay noqoto waxay wadaan in ay leeyihiin idinku waxaa tihiin kuwa aqlabiyad yar si aad daraaddeed tabar malihidin ee meesha ka taga ama wuxuuladii sheego qaata wuxuu ka digay inaysan taasi macquul ahayn wuxuuna sheegay inay muhiimadda oo dhan haatan ay saarayaan inay Qabrus taasi ay gaarsiiyaan Qabrus kale dhaqaalana ay u soo biyaan dalalka kale ayuu ku tilmaamay inay yihiin gabi ahaanba mid aad u fool xun 47 gooradii ka soo wareegtay howlgalka loo yaqaan Qabrus Peace Operation ciidamada dalka Turkigu ay ku sifeeyeen kuwii Greek kadib markii halkaas Afganbi ka dhacay oo lagu tuuray xukunkii Qabrus dhinaca Turkiga ay ugu tutu dharoonayd ayaa lagu xusayay waxaana ergada uu madaxweynaha dalka Turkigu halkaas u geeyay ay muujiyeen sida ay dawladda dalka Turkiga uga go'an tahay inay maamulkaasi ay tabagaliso korna u qaado awoodiisa markay timaado dhinac walba halka aad nagala socotaan wararkii waxa la dhinaca dunyada caalamka oo dhan dawashan qiimaha leh wararka iyo xogaha waaweyn ee dhinaca dunyada iyadoo baritaanka dunidu ee dhinaca technology-ga awoodda dhinaca markaasi ismuquurinta iyo sidoo kale in hadeerto dadkii jeebka roona ay isla soo markaasi mutaxeen inay muujiyaan awoodda ay u leeyihiin inay mushaaxaan dunida halka kasaraysa ee markaasi loo yaqaan orbitka ayaa Jeff Bezos ninka ugu dhaqaalaha roon ama ugu jeebka roon caalamka haatan waxa uu ka soo guriyay noqday kadib markii uu ku soo bixiyay halkaasi muddo saacadana oo ku qaatay markabka cirka maraya ee New Shepard kaasoo ah gantaal dayax gacmeed ah oo markaasi mushaaxay hawada sare waxa uu ka sheekeyay waxa uu ku soo arkay isagoo sheegay in ay dareemayeen markaasi xawliga faraha badan ee uu ku soconayay gantaalkaasi ama uu ku soconayay dabcan dayax gacmeedkaasi uu ahaa mid cajiib ah waxa la socday walaalkiis oo ugu yar qoyska reer Basas dhinaca walaalkii markay noqoto waxaana sidoo kale la socday xubno kale haddaba markaynu taariikhda dib u celinno inta badan maaha wax cajiib ah ama wax cusub maaha in dad tagaan hawada sare qofkii ugu horeeyay ee hawada sare booqday wuxuu ahaa cirbixiyihii midowga Soviet ay direen ee loo jiray Yuri Gagarin kaasoo 108 daqiiqo duulimaad ah ku qaatay orbitka sare sanadkii 1969 muddadaasna ku tagay markaasi hawada sare ee dunida
waxa xigay tartankii kale ee sawir xoogaysatay ee markii dambeey Mareykanka uu kaga daba tagay iyadoo Mareykankuna uu ku diray mid ka mid ah cilbixiyeenkiisa caanka ahaa iyada ha tahay sheeshe had dadka lacagta haystay ee billionaires ka loo yaqaan ay 6 sanoad ku qaadatay in ay iyaguna nafooda halkaas geeyaan arinta waxa ay muuqataa tartan ay u dhaafray Richard Branson kaasoo asagu horantii bishan arinta daaha ka rugay hase yeeshee arimaha keenaya xaaladda ama xisaha waxa weeye in horta dii xagamaydadana ay sameysanayaan shirkadaha mantiilayaasha laftooda ku sidoo kalena in ay doonayaan in ay arinta ka dhigaan sidii qadiyad ku saabsan oo kale tartan kaliya aan hayne ay tahay in suuq laga sameeyo loo damaashaa tago loona dalxiis tago isla markaana la raaco dii xagamaydadan sida hawliga u soconaya dadka dii xagamaydka qaybta ka ah waxa kamid ah 82 jir ayada si markaas loo siiyay ayaa la yiri mutadawacnimo ah kursiga inay ku fadhiisato samakan ay raacdo taasoo ah haweeney ka tirsaneyd shirkadda NASA in badan waxayna sheegtay inay in badan ku taamisay inay noqoto cilbixiye ugu dambeyntiina uu Jeff Bezos arintaas uga ogolaaday Mr. Bezos ayaa hadan wuxuu sheegayaa in uu doonayo inuu dunida ku soo kordhiyo tartan wax tar leh oo yiri wax tar ayuu doonayaa sababtoo ah uu warramayay wariyahaasi aananka Anderson Cooper oo kula kulmay markii uu caswaaga dhigtay ayuu ka sheekeyay wixii uu arkay wuxuuna sheegay in gadgadoonka xawliga iyo sidoo kale socodka xaddaafka ee ku soconaysay mishiinkaasi ku soconayay uu ahaa mid cajab galiyay marka qaarkoodna ay afka la waayeen waxa ay doonayaan afka galiyaan salaahan waxyaalaha ay doonayaan inay cunaan wuxuu sheegay in uu filayay waxyaalahaas oo dhan laakiinse waxa uu ku soo arkay hawada sare aysan ahayn waxa uu ku arkay koomkan hoose la joogo dunida ayaa haatan waxay u jeesatay dhinaca horumarka awooda dhinaca marka ay noqoto technology-da iyo sidoo kale science-ka waxaana tan u imaanaysaa iyadoo sidoo kale ay jiraan dad iyo dunida ka harsan oo Soomaalidu ka mid tahay kuwaas oo iyagu isku jeeda isla markaana qabiil qabiil iyo shakhsi isugu cuna dooban beddelka ay ka fikir lahaayeen in ay nolosha la qaybsadaan aadanaha iyadoo adduunkan loo asteeyay inay dadka markaas muslimiinta ay waayeelka noqdaan dalal badan oo caalam islaamiga ayaa arintaas ku tooqaya dawladda dalka Turkiga ayaa sheegtay inay ka mid dhalin doonto rabitaankeeda ku saabsan inay mar uun guul ka gaadho cirbixinta warqoraal oo lagu soo beegay munaasabadahan markaas loo dabaldegay warbaahinta caalamka gar ahaan kuwa reer galbeedka dhan ay wadaan ayaa la sheegay in la sameeyo doono waxa ay ku sifeeyeen in dawladda dalka Turkigu ay ka fikirto muhiimadda ay leedahay inay dayax gacmeed ayadu iskeeda u soo bisatay ay dirto shirkadda The Turkish Space Agency loo yaqaano ayaa waxay ku dhawaaqday inay sameeyo doonto dardargelinta iyo dedejinta waaxda dhinaca sayniska u qaabilsan in ay soo saarto gantaal dhawaan la diro Professor Dr. Ibrahim Kuchuk ayaa waxa uu sheegay oo ah qaybta madaxa sayniska Space Scientist ila yiraahdo ayaa wuxuu yiri waxaan rabnaa inaan anagu na dadajino inaan la shirnimaano wax cuntamaya ma rabno ayuu yiri inaan weydiisano oo aan baayeesano ama aan toogtoogno ayuu yiri dalalka kale si ay noogu tabarucaan qalabka waxaan doonaynaa 100% boqol wax asali ah oo anagu aan iska leenahay wadani ah inaan hawada sare u dirno taasoo markaan u circeerino macna aad u weyn u sameey doonta loolanka dhinaca adduun markaasi ku tartamaya horumar iyo waliba wuxuu yiri waxyaalaha xalad iyo xiisale ee dawasiina qiimaha badan wararka wacala dhinaca dunida qaybta labaad daqiiqtay.